kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan wax hadli doono xaaladda wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo go'aano hor leh ka soo saaray xiriirkii muddada xumaa ee u dhaxeeyay labadaasi wadan sida aad la wada socoteen maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray kulan siyaasadeed iyo kala duwan oo u dhaxeeyay wadamada geeska kaasi oo lagu qabtay magaalada Mandera oo ku taala xuduuda Ethiopia iyo Soomaaliya oo la wadaago wadanka Kenya waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi Ethiopia Kenya iyo Soomaaliya waxaana la isweydaarsanayay xog kala duwan iyo waliba sidii ay wadamadaasi arrimaha xuduudaha iskaashi uga sameyn lahaayeen amnigoodana ay uga wada shaqeyn lahaayeen waxa kale oo halkaas ku hoos duugnayd arrin aad u weyn oo la xiriirta wadamada Kenya iyo Soomaaliya taasi oo ahayd sidii loo caadiyeen lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya labada wadan sidoo kale tan xuduudka labada wadan u dhaxeeya 2011kii la xiray dib loogu furi lahaa golaha wasiirada ama xubna ka tirsan golayaasha wasiirada ee labada dal ayaa waxay ku kulmeen magaalada Nairobi wasiirro uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayna weelinayeen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha banka ayaa waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya iyo sidoo kale to wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Kenya xubnahan ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee wadanka iyo sidii loo dejin lahaa xiisadda inta muddo ay ka dhaxeysay labada dhinac caadina looga dhigi lahaa xiriirka intaas ka dibna xuduudaha loo furi lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya isku raaceen maanta in ay dib ay u furaan xuduuda ay wadaagaan kadib muddo 10 sano ka badan oo ay xirnayd waxa ayna imaanaysa xilli xiriirka labada dal ee dariska uu soo hagaagayo kadib sanado ay xiisado kala duwani u dhaxeeyeen hadalkan ayaa yimid kadib kulan heerkiisu sareeyo oo wasiirada labada dal ay ku yeesheen Nairobi kaasi oo ay kaga wada hadleen in la iska kaashado arrimaha ay ka mid yihiin amniga ganacsiga iyo isku socodka labada dal iyo dadka labadaasi wadan degan xuduuda Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ah waxa loo xiray 2011kii sabab la xiriira weeraro ka dhacay gudaha wadanka Kenya oo ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya taasi oo keentay in ciidamada Kenya isla xilligaasi ay gudaha u galaan Soomaaliya laga bilaabo maanta waxaan go'aansanay in xadka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya hab dhowr wajil leh loogu furo dib ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha muddo 9 maalmood gudahood ayayna qaadanaysaa waa sida uu sheegay Kithure Kindiki oo sidoo kale to cadeeyay in 30 maalmood ee ugu horeeya gudahood lagu furi doono marinka ugu horeeya labada dal ayaa bishii July ee sanadkii hore to waxay ku dhawaaqeen qorshe dib loogu furayo xadka kadib wada hadal dhexmaray madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud laakiin qorshahaasi ma uusan hirgelin sababo la xiriiray Uhuru oo xilligaas madaxweynadkiisu dhamaaday meeshana ka sii baxaya iyo Hassan Sheikh Mahamud oo markaas isaguna saaxada ku cusba Kindiki waa wasiirka arrimaha gudaha wadanka Kenya ayaa waxa uu sidoo kale to sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan amniga hagaajinta in xogaha la iswadaarsado ama la wadaago iyo hab wada shaqeyneed oo dhinaca xuduudaha kaasi oo ay dhinacyadu isku kaashan doonaan ama iska kaashan doonaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa labaduba si joogto ah u wajahaya caqabada abni oo ka imanaya Al-Shabaab ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha wadanka Kenya dowladda Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya xiriirka labada dal ayaa waxaa ragaadiyay muran dhanka xuduuda badda ah iyo waliba sidoo kale to Soomaaliya oo Kenya ku eedeynaysay in ay faragelino dhinaca arrimaha gudaha ay mar walba ku hayso Nairobi-na waxay xilligaasi ku andacoonaysay in ay Muqdisho arrimaha caqabadaha iyo rabshadaha gudaheeda ka jira ay u rarayso ama ay ka dhigayso arrimo siyaasadeed dhinaca
نيروبينا اي دونيسو ان اي اررتو اما كوية دايسو سوماليا يا بشي ديزمبر لبدا كن ايا لباتنكي وحي حرير كدبلماسية داد اجرتي كينيا كدي مركي نيروبيا اي مرتقلسي هوغانكا سياسة دا اي سومالي لان كينيا يا سوماليا يا وداغا حدود دولاد او غاريسا لحبقل اي سيديتن كيلومتر سيدو كالتانا او ديغانتا افر بغل اي لباتن ميل يدا او مدو و اي او دحايسي خلاف سالكا كوهايا قيب كميدا بدوين تهنديا او لغيابو ان او بوحو شدال ايو غاس كالدوان بشي اكتوبر اي لبادا كون اي كو اي لباتن كي اي محكمة دا سره اي جمعيدا قرومها كدحايسا اي دينا حدودها اي دولكا قابلسان اي حكم اي ردي انتا بدن آغاسي كو ريجيسي سوماليا بلسه دولد كينيا ايا كبية ديدي حلقاسي ارينتاس ايقو اوشيغي ان ايسان ايقو قيب كاهين محكمة دا ما داما او حلقي ديجيسيغا وريجي وقدن بيي وصودوا اي ساقا بحن وحانا جيري ايدي مكالا دوان او حلقاس غريقانا دا ودن كينيا اي او جيدينيين مسولين تي دولد كينيا كوما تلايي ودا هادالاداس اما با دعوة داس وحانا حلقاس دولد سوماليا يدو شاكتي إن أي سود ويني سو قوان كمحكمة دا كسو بحي أرين تنهايا وحي إيمان إيسا حلي لبدا دينعبا أي لبا هوغان أو عصب ياشان لبدا مسول لئي هوغامين ينا أي لبدا با مرارك لدوان شاكين إن أي حرير كعاديين دونان وحكا دحيو ديباتا مرك لغر ريبو إن أي عقبات دا أبني أي الشباب أي عقبات كوضا تهي لبدا دل هدانا إني سنجرين إياقا wax u dhaxeeya marka la fiiriyo wadan ahaan laakiin waxa jira dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indheendheeya oo dawladda Kenya marar kala duwan sheegay in hab dhaqankeedu uu keeni karo caqabado soo laalaabta oo dhinaca siyaasadda sidoo kale waxa jira eedeymo dhinaca Soomaalida ka imanaya oo ay u jeedinayaan dawladooda waxayna leeyihiin hanaan diblomaasiyadeed oo lagu la dhaqmo wadamada caalamka iyo arrimaha dibadda ayaa daciif ka tahay dawladda Soomaaliya waana mid ka keentay mar walba soo noqoshada arrimaha ku saabsan wadamada dariska iyo kuwa kale taba kuwaasi oo dana siyaasadeed oo kala duwan gudaha Soomaaliya kale laakiin Soomaalidu aysan garanaynin wixii ay dhaafsan lahaayeen iyo waliba danaha wadamadaasi wixii macquula sidii la isu weydaarsan lahaa wixii aan macquul ahayn oo xogaha iyo xeeladaha wadamadaasi ay leeyihiin iyo madax banaanidooda ku xad gudbayna la isaga moosilaha dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan waxa uu heshiiskani kaga duwanaan karo heshiisyadii kooreeyay maadaama dawladii hore ay dhowr heshiis wada galeen laakiin uusan waxba ka abuubin arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda oo la isku fahmi waayay awgeed